magaalyahanada daacadda u ah jabhada xoreynta dadka Tigray ayaa waxay haatan ku andacoonayaan inay ruqansigooda dhinaca koonfurta ah ay kula wareegeen magaalooyinka Kareem iyo Alaamata, balse dowladda ayaan weli ka jawaabin sheegashadaasi. Sida lagu sheegay warbixin la soo saaray fiidnimada Isniintii, waxay dadaal ugu jireen inay la wareegaan magaalada Alaamata oo ah caasimadda koonfurta Tigray oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta Kareem. Dadka deegaanka Alaamata oo diideen magacooda la sheego ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Tigray ay la wareegeen gacan ku haynta Alaamata ilaa 5 galabnimo ee shalay. Dad goob joogayaalaha ayaa sheegay inay maqleen dagaal culus oo ka dhacaya 3 tuulo oo ka baxsan magaalada. Dowladda Mareykanku waxa ay sheegtay inay aad uga walaacsan tahay xiisadaha sare u sii kacaya iyo wararka tilmaamaya in dagaalku ka soconayo qaybaha galbeed ee gobolka Tigray ay colaaddu ka taagan tahay ee waddanka Ethiopia. Waxa ay daba socotay hadalka madaxa siyaasadda ee midowga Yurub Joseph Borrell, kaasoo dalalka xubnaha ka ah midowgaasi inay ka baadhaan dagaan inay soo rogaan cunaqabanteynta la xidhiidha dhibaatada ka taagan gobolka Tigray ee waddankaasi Ethiopia. Waridi Xasan Daahir, Bulsho TV. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Ma xamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobilo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1/4 gees. Nasiib wanaagsan. Qoonmaal Islaam e fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1,500.